ta kulladan oo ka timid maamulka iyo shacabka degmada saddex xigalo ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga difaaca iyo taakulaynta ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanada mudug. Deeqdani oo ka kooban raashin nuucyadiisa kala duwan iyo saliid ayaa waxaa guddiga ku wareejiyey guddoomiyaha degmada saddex xigal Khaliif Warsame Colow iyo xubno ka mid ah maamulka iyo bulshada deegaankaasi, waxayna sheegeen in taakuladan loogu talagalay ka qayb qaadashada difaaca deegaanada iyo in la garab istaago ciidamada falgalka ka wada deegaanada gobolka mudug. Guddoomiyaha gobolka mudug Cabdiraxmaan Cali Deeriye, isxilqaankani degmada Wasil Xasan Cali, iyo wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka Doktor Maxamed Caabi Ciise ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada saddex xigal taakulada ay la garab taagan yihiin ciidamada, iyagoona ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan howlaha socda. Socodkan maanta ku nimid kii ugu horreeyey ma ahan, kii ugu dambeeyana ma noqon doono insha allahu tacaala. Waxaanu wadnaa raashin aan ugu talagalnay inaanu uga qayb qaadano. Raashinkaasoo ka kooban afar nuuc oo quuto qaalibka ah, bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka gudoomiyaha gobolka. Raashin noo keenay oo u mahadcelinay. Raashinkaas oo ay ugu talagaleen inay difaaca koonfurta gobolka mudug uga qayb qaataan. Waqti waxay yimaadeen, runtii aan baahi badan u qabnay, inkastoo aan roon haddana baahi baan u qabnay gaar ah. Waayo waxa weeye haddii shaqadu way bilaabatay, faiska hore mutqaan uu dhammaaday, faiska labaad baa socda. Faiska labaad oo socda waxa bilowgiisii weeye waxay noo keeneen. Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Ma garanaysaa maxuu ahaa deeqdaas ka kooban afartaas nooc oo kama kala ah bur, bariis, sokor iyo saliid. Wayna mahadsan yihiin. Hadda ka horna runtii waxay keeneen ari badan ayay keeneen oo mutqaan boqol gaari keeneen. Waa qaybtii labaad weeye. Dadka deegaanka saddex xiglo oo lagu yaqaano deegaan iyo dad jacayl iyo dad karti leh, waana ka mahadcelinaa deeqdan ay maanta keeneen, xilligii loogu talagalay inay ku soo aadiyeen. Sidii hore loo sheegay, ma ahan markii ugu horreysay ay wax keenaan. Cabdi Zeki Soomaali.